وحن كحنا هاي أو أهرنتي وحن لقادن كرين إن شعبك الصوماليد إن محوها لا يستعماله أو معمول كان كرمسة أو شرع كل سنين أو شرع الدراء أو كفر قلبت هايستا أي محوها أوليك سدان نمك اللي جوجي أو مقالوينك جوجي كو أمي صوما أي كو أنا أمي صوما هين إن إثيوبيان كائن استعمالان إن لي رهضم حوها إن هل كان وإثيوبيا صوماليا كمد مني بورك اللودي بي وقت تعسيدين هنا وأنا كحنا هاي خيار قادن كم قادن غير حضور غير واجد كم قادن خيار قادن وأنا الأجي هاي وامل محوها قادنسن وعيدا مش الشيء مجال هذا نحن ودقينهين ضد بدن ومحوها maamul ku sheegas kamida masuuliyiin kamida oo wasiira sheeganaya ba antay hadleen waxay yiraahdeen anagu waxaan nahay hagaana waliba qabyaalada ay ku hadleen meeshan Soomaali qabiil waa ka gudubtay ee qaranimo loo gudbay nidaamka federaalka ahna in la qabiileeyo waa xaraam dawladda federaalka oo ka gaabaysay in waajibkeeda qaran ka gudubto midki sharciiga ahaa oo ah in dadka ay maamulaan dad ay doorteen in laga gutay ahayd waa ka gaabaysay dawladda federaalka waxa dadku ku dhacayna waa dhibaatoodaas sharci darrada ah waay ee hadii loo baahan yahay in ajnabi isha sheey la kaashadana meel walba ay dhoobiin arintaasii qaranimadana uma adeegayso sharciyada dalka ka jirta uma adeegayso umada Soomaaliyeed dan uma aha hormarka dan uma aha in cid aqbalaysana ma jirto haduu qof isku caanashubayo kulligeen waa isku caanashubayna wixii la kala helana waxa waay waxay noqonaysa ee muxuu waa wax ay ka mas'uul tahay dawladda federaalka ka mas'uul tahay noqonaysa waxaan nahay ku darisnahay darisannahay ku xiriir caalami ah leenahay xiriir saaxiibtana ma leenahay xiriir walaalna ma leenahayna waa leenahay cid oo anaga aan madax banaanideena kala tashanayno cid aan la heshiinayno Soomaali hadaan nahay ma jirto Soomaali waxa way waxay heshiis la galeysa masaaribay la galeysa waxay la galeysa ayday rabtay la galeysa Ameerikaanay la galeysa ee maxal dhahay Shiinay la galeysa Ruushay la galeysa cid ay kala tashanayso cid ay la heshiinayso ma jirto waxa shirkeena jaraa'id ku saabsan yahay xaaladda maanta ka taagan dalkeena iyo gaar ahaan deegaanada aan ka soo jeedno ee koonfur galbeed Soomaaliya ayaan muxuu ahaa arrimaha baryahan aan miidiyaha kala socono iyo waxyaabaha aan aragnay ayaa muxuu ahaa waxayna geliyeen dareen aanan la aamusi karin sidaas darteed inaan muxuu ahaa la wadaagno dadka ku wareersan iyo muxuu ahaa dadka la khalday oo fikir khaldan loo sheegay iyo turjumaada laga bixiyay waxyaabihii aan aragnay ee arrimahaas inaan muxuu ahaa ka hadalno meesha waxa la isku hayo waxa waaye qaranimo Soomaaliyeed wadaniyad iyo waxa meesha ishaya ee muxuu ahaa shisheeye iyo shisheey kalkal iyo daba dhilifnimo labadaas horta meesha taala warkii inuu aad yahay waaye ee muxuu ahaa aan lays lay muxuu ahaa dad u shaqeynaya shisheeyaha idan ku soo dhax dhuuman oo xaqiiqada ay cadaato waa la og yahay Soomaaliya waa dal muxuu ahaa maanta meeshu soo maray burburkii kadib meeshu soo maray la wada og yahay laakiin rajadiisu ay maanta fiican tahay waxaan ka xunnahay oo ah runtii waxaan la qaadan karin in shacabki Soomaaliyeed muxuu ahaa la isticmaalo oo maamul gaan ku rimis ah oo sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah oo koonfur galbeed haysta ay muxuu ahaa u adeegsadaan nimanka la joogay oo magaalooyinka joogay kuwa ami Soomaa iyo kuwa aan ami Soomaa ahayn ee Ethiopian ka inay u isticmaalaan in la yiraahdo muxuu ahaa in halkan waa Ethiopia Soomaaliya kamid minniin sababta waxa way aan u leeyahay warkaas war cad ayaa waxa la soo saaray shacabkii baa la soo aruuriyay bokol magaalada Xudur meel baa la isugu keenay waana la ogyahay banaanka in loo taagan yahay boorar aan Xudur lagu diyaarinin oo qaarkood diyaarada lagu keenay oo af qalaad ku qoran baa loo dhiibay aad iyo aad baan ugu xumaaday ninka odayga oo loo dhiibay Ethiopia ku soo dhowow asagoo xudur jooga
وحلو دي بيبارة كو قرن تاي ويلكم تو إثيوبيا إثيوبيا كوسو دوو هل كازي إثيوبيا ما إن ما نغنى يسوع ما نغنى دانتو إله إدنكيس هل كازي وبكال وحضر وجمهورية فدرال كصوماليا إثيوبيا ندرس أنا هاي درس وناك وحكة بدن أنا رح مركرو مجيران إن مركا وحنا كحنا هاي إن دتك صوماليا لو استعماله أو محوها مملكي فشل مي أو شرعية دي لجو جوجي أو هلك قرن هلك أمد لجو هين لها كفشل مي أو محوها إن دتك عدادس يسندلو كهستا أو محوها إثيوبيان كاس أي حروين حرادة كو إلاليان أو إربور كده حديثة آه. إن شعب كي لجو جوبا أو مجال لجو جوبا إيه لو بنان كان الشباب أفرديو أن لقد عينين جديد كأن لو فرينين لو استعماله اللي هذا كو أنا نو جوجي ولي إنسان أهانين أبه oo hadana loo diibay boor qaranimada Soomaaliyeed ka hor imaanaya oo dadkii ceebeynaya oo fadeeynaya ka dhigaya dad muxuu aha Soomaali nimada ka soo horjeeda oo muxuu amxaar u shaqeynaya laga dhigo mana ahan dadkaas waligoodna ma noqon mana noqon doonaan dad Soomaali ka soo horjeeda dad Soomaalinimo diidan dad qaranimada Soomaaliyeed ka hor imaanaya dad amxaar u shaqeynaya dad shisheey kalkala marna ma aha waligoodna ma noqon waana la ogyahay boorarka loo diibay waa ka tacsiideynayna waana ka xunnahay خيار كودن كوما قادن رير حضور رير واجد كوما قادن خيار كودن وانا لأجي هاي وامل محوها قادنسن او عيدا مش الشيء مقالة دا حدا ادقينيهين آن حتى اقلين اينا اوراها آن تولوين كدودوين ودوين كينا اوفران حتى اقلين او ميش ادقين ايقا دانو هدا كو الاشدا داد كان محوها انتي تبرتو دا ويد دالين ايقا ايا محوها إلهي سبحانه وتعالى وافجي إني محوها أنت تبرتوا ضاي استعمالا وهي حق قولها إن دولة فدرال كإن محوها دت كاسي أي حقوق ذا إليهن لرهاديسه أي أجرمته إن محوها لا ديار يعيدن كي محوها أدو كذل قاضي لها شبابك أي خوارجته إن محوها إني الجنبي إيش الشيء أي درزيهن وهي بك لك هذا حيان إني وبعضان لجمع ذح بنيو دولة فدرال كلاجرها إني ويستأكتو een aadi aad baan runtii ugu xunnahay dad badan oo muxuu aha maamulka sheegaas kamida masuuliyiin kamida oo wasiira sheeganaya baantay hadleen waxay yiraahdeen anagu waxaanahay hagaana waliba qabyaalada ay ku hadleen meeshan Soomaali qabiil waa ka gudubtay een qaranimo loo gudbay nidaamka federaalka ahna in la qabiileeyo waa xaraam mana loogu talagelin inuu muxuu aha qaab qabiil u adeego haduu adeegay waa fashil maaya asagoo dhan in laga guuray noqonaysa qabiil ma ah Soomaalinimo iyo qarannimo iyo muxuu sharciyad baa lagu joogaa marka dawladda federaalka oo ka gaabaysay in waajibkeeda qaran ka gudto midki sharciiga ahaa oo ah in dadka ay maamulaan dad ay doorteen in laga gutay ahayd waa ka gaabaysay dawladda federaalka waxa dadku ku dhacayna waa dhibaatoodaas sharci darada ah waay een doorashadii oo meesha la filayay in si sharci ah ku qabsoonto maysan qabsoomin dawladda federaalkaana ka masuul in sidaas ay dhacdo een waana runtii ka xunnahay shacabkeenana arintaas ay ka xun yihiin ka murugaysan yihiin waana rajo beelayaan hadii sidaas lagu sii socdo nimba wuxuu leeyahay doorashan qabsanaya ana wax sameysanaya hal ifa sax maalin la geliyo dawladda federaalka uu iimaanaya haduu qof doorasho qabsanayo asagoo isku magacaabayo qof walba mu sheegto qof kasta oo Soomaali ah intuu meel istaago dhig karaana madaxweynaha hadii qof wax sameysanayo ana hadii loo baahan yahay in ajnabi ishaashay la kaashadana meel walba ay dhoobin arintaasi qaranimadan uma adeegayso sharciyada dalka ka jirta uma adeegayso umada Soomaaliyeed dan uma aha horumarka dan uma aha in cid aqbalaysana ma jirto haduu qof isku caana shubayo kulligeen wax isku caana shubayna wixii la kala helana waxa way waxay noqonaysaa een muxuu wax ay ka masuul tahay dawladda federaalka ka masuul tahay noqonaysa een taas waa mid een meesha waxa kale oo ka jirta een absida dadka ay muujiyeen markii la yiri dawladda federaalka heshiis bay gashay een turki bay la gashay waxay la gashay caalamka intiisa badan ay la gashay hadda waxa ugu dambeeyay oo heshiis la gashay oo amni een dawladda masar bay la gashay waxa laga qeylinayo Ethiopia ay ka qeylinaysana oo dadkeena loo san duleynayna waa arintaas anagu wixii ka dhaxeeya
إثيوبيا يوم هو مصر أما لابد ولدوه كله واحد نجا جلي أنا نجا خصي ماله واحد ناي كو درس ناي درس ناي كو حرير عالم يلاه ناي حرير صاحب تنا ملاه ناي حرير ولا نملاه ناي ولا ناي إد أو أنا نجا أن مدح بناني ده نكلا تشنينه إد أن ليه شيء نينه سومالي هدا ناي مجرتو سومالي وحوي وحيشيس لجليسا مساري بيلجليسا وهي لجليسا إد هربتي لجليسا أمريكاني لجليسا محل ده هاي شيني لجليسا روسي لجليسا إد كلا تشنين سو إد ليه شيء نيسو مجرد محايا لي سوماليا وضل مدح بنان جمهورية فدرالك سوماليا وضل مدح بنان أو محوها قرن قرن مديس يعني محوها مستقلة أو بنان كتاعن وي هذا نوع حما كم بدناي نسيبونا سكيورتي كنسر كان كم بدناي أفريقيا أوردن ودمض أوردن بمتلينا دل أو محوها ماشي للربي جارسي سنبان هاي دت كيس هوا غير دباتير كل حجرته oo shabaab iyo khawaarij iyo muxuu aha waxaan loo baahnaa in dul fadhiyaane isku tashigooda ayay taasna saga qaadi karaan laakiin Soomaaliya waa dal xur ah nidaamka sharciiga ah iyo nidaamka heshiisada caalamiga loo maro ha u marto cidna hareeso waa system kaasi nidaamkaas cidna taageeraysan waa kuma hasan tahay cidana taageeraynina adey muxuu aha in Ilaahay idinkiis anaga isku filnaasho gaareyno cid la qasbay ma jirto dawlad ajnabi ah oo la leeyahay ila waa ila anaga waxaas nagu taageer ما جرتوا، لكن أنا إثيوبيا عدو أتجيسو كم هيسونو، عدو أتجيسو، أو إسكال ميسن أيان، أو دلك إثيوبيا هذه وحكد عن، أتجيسو أنا كم هيسونو، إن فرجلينين حقو ملين، إذا نسيتوا كله حقو ملها، إثيوبيا حقو لهين، جيبوتي حقو لهين، كينيا حقو لهين، محوها دولة كلو أجنبية ملك هنغفقت أم هنود واتي أيان حقو لهين، سوماليا أفارة هذا إني دولة كله ويريسو. haddii taasanti loo yeeri dawladdeena ay qaadatana shacabka Soomaaliyeed hadaanahay waa diideyna waana ka soo horjeedna dad madax banaan baanay oo xur ah oo maanta 67 sano dhaafnay oo Ilaahay haduu yiraahdo xurnimadooda meel badan gaartay oo wadamo badan oo Afrika caawiyay aafada yar oo noo timido dhaxdeena ahna Ilaahay idinkiis waa dhamaan rataa hadda tan khawaarita caalamiga ah oo dhex jirtana waa idina kaalmeynaysa waa ku mahadsan tahay waa isku tageyna saas waye koofar galbeed waa Soomaaliya taa ka Soomaali kamida koofar galbeed iyo midka oo muxuu aha seelan yar yar waa dhiibay mid dhiibi karo iyo mid Ethiopian ku amartaa qleyn kara ama qaadan karto oo daqiiqad ka tanaasulayno ma jirto mana jiri doonto Ilaahay duu yiraahdo